مركورة رسولك عليه الصلاة والسلام من تنبؤاته وحيالي وقصي ورمي كمد معجزات رسولك عليه الصلاة والسلام. سيأتي زمان يصدق الكاذب ويكذب الصادق ويخول الأمين ويؤتمن الخائن ويتكلم في أمر الناس الرويبضة. وما الرويبضة يا رسول الله؟ التافه الذي ليس بشيء. وحائما دول أبو رسولك عليه الصلاة والسلام واختي يصدق الكاذب قف بنت الله أن بضحي لرميستو ويكذب الصادق قف كرنت شيغانا لورن دول وبينالي ويخول الأمين قفك آمن كأنا لو لندور وخائن ويؤتمن الخائن كي مضوغ خائن سنان الآمين دون ويتكلم في أمر الناس الرويبدة وأمد أفحيل ونقن دونه وحلو يقال الرويبدة ده. وما الرويبدة يا رسول الله؟ رسولك الرويبدة ده لويدي التافه الذي ليس بشيء وقفك عن وحبك حشول أي رسولك عليه الصلاة والسلام. walaalayaal waxaan doonayaa inaan ka jawaabo. horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo aad u badan oo hablo iyo inamaba leh oo difaacay hadalkii ka soo yeelay xildhibaan xasan shaar. jazaakum allahu khayran xaqii baa difaacdeen. waayo kilibka laga jawaabayay wuxuu ahaa kilib xaqudirir ayuu ah oo ummadda oo dhan ku wajahan ayuu ah. xasan shaar xildhibaankaasi wuxuu sheegay in laba blok degdeg laygu farsameeyey isaga iyo qeyrkii, oo markii aan xanuunsaday lay keenay dhagdhag laga siiyey ilaa airportkana ay geeyeen. subxaana allah walciyaadu billaah. xildhibaanka anigu waqtigii keliyaha liiga soo bedelay imaaraadkan joogay, markii aan hargeysa ka tegay cidiimay raacin keligay baan ahaa, waayo xanuunkayga cidiba may garanayn. imaaraadka markaan tegay ayaa lay sheegay keliyahaygii inay fadhiisteen. muddaan joogay halkaasaa dialysiska laygu sameeyey, halkaasaanan ka baxay. wax baahiyo ii haysay in runtii waxa weeye waxaa ummadda ka dhexeeya aniga lay iibiyo ama aan dadka qaarkood weydiisto may jirin. alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wajcalii inaan naftayda ka warramo oo dad badan oo khayr badan baa ka warramay. waxyaalaha in badan aan kala hadlay xukuumadaheenni la doortay, kuwii hore iyo kuwa maanta jooga, maantana kala hadlana waxa weeye cadaalad, sinaan iyo hantida ummadda in dadkooda loo ilaaliyo. waana taanu in badan dad badan ku kala gedisanahay ee dad badani ay dhibsadaan. waqtigaasi aan baxay aqoon ba ismaanu lahayn xildhibaanka. xildhibaankana aqoonta aanu isu leenahay inaanu meelaha xabaalaha ee guud ee dadka lagu aasayo odayaasheenna iyo marka cidin dhimato, maadaama dadku dad muslimiin oo wada ehela ay yihiin, inaanu dhakada iska salaanno mooyaane, iska daa inaanu dhul weydiistay, iska daa inuu dhigii soo iibiyey, iska daa inuu lacagii keenay, iska daayo xataa laba berib weligii maan wada fadhiisan. waxba kama jiraan. qofka muslimkiina hadduu cid u adeegayo inuu farsamo ku daro hadalka uu sheegayo ayay ku habboon tahay. badin maayo waxa kaloo aan dadkeenna kala hadlaya, waxa diiwaangelinta iyo doorashada aynu u samaysanay in runtii isbeddel aynu keenno inagoo farteenna wax ku beddelayna, inaynaan isdilin qofkii damaca leh, inaan dhibaata dalkeenna ku dhicin, laakiin ninkii doonaya ugu soo banbaxo meeshaasi oo la doorto, kii aan la dooranayna aan la dooran.
waxaan leeyahay war dadkiina wanaagsan ee aqoonta leh ee kartida leh, war sidii isdiiwaangeliya wixii aan isdiiwaangelino, ka qayb qaato doorashada, isbeddelku halkaasuu ka imanaya. Si dadkii wanaagsanaa ee diinta lahaa, ee qiimo lahaa, ee kartida lahaa, ee khibradda lahaa inuu soo saarno kaarka, ha la qaato votingka, ha la isdiiwaangeliyo, dhib kastoo ay leedahay doorashadana ha laga qayb qaato. Dadka ay khusaysana doorashadu waqhtigeeda ha ku dhacdaanu leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wa jazaakumullaahu khayran. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka khayrka badan leh ee xaqudiribka ah, ee isbedelada soo socda, ee runtii aynu saadaalinayno, ilaahaynu barayayno inay inoo wanaagsanaadaan ka qayb qaadanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan doonaya inaan laba kelmadood oo yaryar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay shalayto Sheekh Aadan oo culimmada waaweyn ee magaaladan Hargeysa ay leedahay ah, weliba gaar ahaan dee annaga sheekh iyagii ah. Run ahaantii khudbaddii jimcahee shalayto oon anigu moodayay u qaatay markii aan dhegaystay xalay, aad moodaysay inuu shir jaraa'id qabto sheekhu, iyo aanay ahayn khudbad. Ay habooneydna inuu masaajidka meel ka baxsan kaga hadlo, hase yeeshee ay dhacday arrintaas shalayto. Waxaan doonayay inaan laba kelmood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood aan odhanayo wax kale maahay, waxa weeyaan waxba yuu xeerkii imarin xoolalaysiina xaasheeni libin kaa xistiyey. Xumihi waa yaab, wuxuu ihi golayaasha deegaankii qashinka wuxuu ihi ka adkaan waaye, yaan la dooranin buu ihi. Qashinaanu ka adkaan weyne iskaba daaye, waxaanu maraynay culimmadayada waaweyn hadba kii dhaca ee xanuunsadee awoodi kari waaya, dhakhtarka wax lagu geeyo, inaanu kaga warhayno magaalada gudaheeda ayaanu maraynay. Ninku aadka u dhaliilayay oo run ahaantii u muuqday maayarka caasimadda wuxuu ahaa maayarku maalintii uu sheekhu xanuunsaday, waqti waqtiyada ka mid oo aynu wada ogeyn ee uu dhacay ayaa markiina loo soo sheegay maayarka iyo anigu. Maayarku isagoo markaa dhididsan run ahaantii oo aad iyo aad uga naxay ayaanu istaba yacnay aniga iyo maayarku, iyadoon ilaahay iyo labadayada uun mooyey cid kale ogeyn, ayaanu degdeg u soo habaynay laba bolook. Laba bolook baanu degdeg u soo habaynay, go'aamadii iyo warqadihii iyo wixii oo dhan baanu isugu soo xidhnay. Markiiba cid wax doonaysa dhag dabeetana wixii baanu isugu soo xidhnay, lacagtii oonu sidno ayaanu diyaaradda sheekha saarnay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, caafimaadkiisa waxaanu isleenay qayb baa ka tihiin. Waa golaha deegaanka qashinka qaadi kari waaye, kuwa caafimaadkiisa isaga qaybta ka ahi. Sheekhu markuu inoo yimid caafimaadkiisu wuxuu noqday inuu annaga nacaayo maalin walba, uu maalin walba wax naga sheego, uu maalin walbana daba jimicsado. Waanu xushoonaynay uuna, laakiin manaan hadli garan lahayn. Abiy Axmed baa yidhi maan doonaynin buu ihi inaan la dagaalamo iyo BRDF, laakiin iyagaa igu kalifay buu ihi, iyagaa qasab igaga dhigay buu ihi. Waxaan leeyahay sheekhu lama naan hadalayna, laakiin isagaa nagu kalifay inaanu la hadallo maanta, inaanu la hadallo oo aanu u jawaabno isagaa nagu kalifay. Sheekh waxa weeyaan dee waxaan laga shaqaynayaa waa dan guud oo qaran baa laga shaqaynayaa, ummad baa loo shaqaynayaa. Haddaa dhinac aduu ka taagan tahay dhinac kale oo waxa fara badan dadku ay ka arkayaan, ee indhaha caafimaadka qabaa ay arkayaan wixii la qabtay, oo aan weligeed Hargeysa hore looga qaban, dib ma garanayo Ilaahay baa og. Laakiin Hargeysa golayaashii deegaan ee annaga naga horreeyey may qaban waxaanu qabannay. Waqtigaa xusa qofka, maalinta annagu ay taayadu dhammaatay aanu ka tagno ayay ammaanta iyadu soo bixi doontaa, laakiin maanta ma muuqato.